ciyaartoyda Soomaaliya ayaa guul ka gaaray dhigooda dalka Burundi kadib kulan ciyaareed dhex maray labadaasi koox waxa uuna ka dhacay dalka Uganda. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhamaystiray warkan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta gaaray guushii ugu horeysay ee tartanka kubadda cagta ee Sakafa Senior Challenge Cup ee ka socda dalka Uganda, iyagoo kaalin saddexaad ka galay kala sareynta gruubka, waxaana hal eber ay ku garaaceen xulka kubadda cagta Burundi oo ay la ciyaareen. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulankan soo galay iyagoo u baahan guul kadib markii ay guuldaro kala kulmeen kulankii kan ka horeeyay xulka kubadda cagta ee Uganda, koobka Sakafa Senior Challenge Cup ee 2019. Daqiiqadii 40-aad ayuu xulka qaranka Soomaaliya hoggaanka u dhiibay ciyaarta kadib markii uu xidiga qadka dhexe ee Umar Maxamed gool qurux badan u dhaliyay xulka Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri oo la hadashay idaacadda kulmi ee Muqdisho ayaa guul taariikhi ku tilmaamtay guushii Soomaaliya galabta ay ka gaareen dhigooda dalka Burundi, waxaana ay sheegteen Soomaaliya ay ku tallaabsatay isbeddel dhanka kubadda cagta ah. Soomaaliya waxay sameynaysaa horumar isboorti, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in ay heleen dalinteena horumarkaas isboorti waqti burbur badan oo sanado badan dalkeenu soo maray. Marka kasoo muuqashada meelo badan aan kasoo muuqano, horta waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Ciyaarta maanta Burundi iyo Soomaaliya tartankaas maalmahan socday Sakafa sida ay Soomaaliya horena waxaan la soo ciyaarnay walaalaheen reer Jibuuti, Uganda, iyo maanta waxaana u dhiman haddii Allaha wadale ogolaado. Waxaan rajaynayaa iyo meelihii aan kasoo muuqan jirnay Soomaaliya lagu yaqiinay inaan kasoo muuqano, waana u hambalyeynayaa xulka qaranka Soomaaliyeed iyo macalimiintooda iyo xiriirkooda iyo dhammaan bahweynta isboortiga oo ku wada faraxsan waa hiwaayadda. Saddex kulan oo ay Soomaaliya la ciyaartay dalalka Jabuuti, Uganda iyo Burundi ayay soo hoysay 4 dhibcood. Haddaba heerka gruubyada tartankan inay Soomaaliya ka soo baxdo maxaa ka xiga? Imisa dhibcood ayay u baahan tahay? Waa kana falanqeeyay arrimaha ciyaaraha Cabdiraxmaan Maxamed Kismaayo. Markii ay gruubka natiijo ahaan waxa ugu natiijo wanaagsan waddanka Uganda oo tartankan martigelinay sanadkan 2019, Burundi 2000 laga adkaaday natiijadaas ugu wanaagsan ma laha tartankan boorsooyinkooda ka xarin doonaan. Soomaaliya iyo Jabuuti hal kulan laga adkaaday mana 4 dhibcood ay leeyihiin. Soomaaliya waxay ku xiran tahay kulanka labaad inay ka adkaato Eritrea si uu xaqiijiso gruubkan waxa lagu baahan yahay kaliya in laba koox ka soo baxaan. Marka rajada Soomaaliya marka ma aad bay u leedahay amis waa mid fiican? Rajada Soomaaliya tartankan marka la eego guushii galab wax badan ka saacidday waxay ku xisaabtami doonaan kulanka soo socda inay u yaraan barbar dhaac helaan. Waxa Jabuuti ayagana isku farqi goolasha u dhaca marka la eego isniin. Jabuuti waxay la ciyaari doontaa waddanka Burundi, Soomaaliya ee Eritrea la ciyaari doonta, Uganda aad kaliya banaan ka taalo tartankan. Marka Soomaaliya ugu yaraan wax ugu weyn ku qanay karto waa hadda banaan ku jirnaa inay guul hesho. Maaha markii ugu horeysay ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya uu ka qayb galo tartanka bariga bartamaha Afrika ee Sakafa Senior Challenge Cup, haddaba kulamadii hore ee Soomaaliya Jabuuti ee la gashay barbardhac iyo midkii Soomaaliya la garaacay ee Uganda iyo kii galabta marka loo eego maxaa iska bedelay kubadda cagta Soomaaliya iyo heerka shaxda ee tababaruhu galabta adeegsaday? Su'aashaasi waxaan weydiiyey wariyaha ciyaaraha idaacadda kulmiye Maxamed Shuuriyo Nuur. Maxaa keenay isbedelka kulankan Soomaaliya Burundi? Markeenu qiimeyno sida la socotid xul qaran marka la diyaarinayo waxay u baahan tahay in waqti ay ciyaartoydu isla sii qabsadaan xulku la sii xareeyo. Inta muusan marin xulka qaranka Soomaaliya, macalin iyo saddex ciyaartoy ayaa ka tagay Muqdisho, waxay gaareen Kampala. Ciyaartoy dalal kala duwan ka yimi ayaa tagay magaalada Kampala. Waqti ma jirin tartanku uu bilaabmay, ciyaarihii ayaa horey laga galay. Marka taasi waxay keentay in loo baahnaado in macalinka ciyaartooda uu ku tijaabiyo garoonka. Waxaa laga yaabaa falsafad inuu adeegsaday 4-3-3 ama 4-2-3 xal ah kulamadii kala duwanaa, ciyaartooyduna sidaas oo kale qaarna uu keedka kasoo saaray kulamada qaar, qaarna uu keed gelinaya. Marka in sidaas uu macalinka isbedelo u sameeyay saddexda ciyaarood waxaa keentay inuusan waqti ku filan u helin in ciyaartoydan la isku wada helo tababar la sii wada siiyo hal system ama hal qaab loo dejiyo. Marka shaxda ugu fiicnaad garabta ayuu garoonka ku galay, waana tan keentay inuu Burundi gool waxa kaga badiyo. Uganda ayaa gruubkan ku hogaaminaysa 9 dhibcood halka Eritrea ay soo gashay kaalinta labaad kadib markii 3 eber ay ku garaacday xulka Jabuuti iyadoo leh 6 dhibcood, halka Soomaaliya ay ku jirto kaalinta saddexaad iyadoo leh 4 dhibcood. Waxaana tartankan gabi ahaanba isaga haray xulka kubadda cagta ee Burundi.
رئيس الوزراء الصومالي وفد وهجامين يو أمان تجاري ذلك قدر أي واحد لوجس ودوي مجال الدوحة ذلكاسي رئيس الوزراء يوفد جيسا أيكم ديهين قدوميها قبل كبنادر وزير ك أريمها دستور ك أي مسؤولين كلا أي دوحة وقاب جلي مذاش الدوحة مذاش الدوحة أيك قاب جلي أنا مذاح قصة عتقار كم إذا دول ذا عالم كي هذا عالمي سنة كان نوح لغة هدليا أجنديال أيك مديهين أمنجا تكنولوجيا درقن كي جنعسجا وحاء ونصعون يا أفري تبنك ديسمبر إلا أيه شني تبنك ديسمبر لبكون سجالي تبن رئيس الوزراء oo sanadihii 2018 iyo 2017 sidaan oo kale uga qayb galay madasha dooxa ayaa inta uu joogo dooxa waxa uu kulamo la qaadanaya madaxda qadar iyo qaar kamid ah madaxda kale ee ka qayb galaysa madasha dooxa maamulka Jubaland ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday qaar kamid ah gudoomiyashi degmooyinka gobolka Gado kuwa kalena waa uu magacaabay Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan kismaayay nooga soo diray kusimaha madaxweynaha Jubaland ahna madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Abdul Qadir Haaji Maxamuud lugu dheere ayaa maanta waxa uu xilalkii ka qaaday gudoomiyaal degmooyinka gobolka Gado ka tirsan sidoo kale waxa uu magacaabay xilalkii uu ka qaaday gudoomiyashaasi iyo qaar kale oo bedeli doona xilalkoodii waxaana kamid ah gudoomiyasha ah xilalka laga qaaday gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Maxamed Cabdullaahi Garruub oo hore u sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubaland oo uu sheegay inay hoos tagaan dawladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale gudoomiyasha xilalka laga qaaday waxa kamid ah gudoomiyaha degmada Baardheere iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo xilka qaadista noocan oo kale oo hore uu sameeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Saiid Aadan ayaa waxa ka dhashay khilaaf xoogan taasi oo ka dhalatay kadib markii uu xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gado taas oo markaa xiisad ka dhex abuurtay dadka dega degmada Baardheere tan ayaa Ahmed Abuureysa xiisad kale oo hor leh oo u dhaxeysa maamulka Jubaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gado oo muddooyinkii dambe xiriirkoodu aanu wanaagsanayn gudoomiyasha Luuq, Baardheere, Dolow, Balad Xaawe ayaa dhammaantood waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho halkaas oo ay shir kula leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya maamulka Jubaland ayaa horey dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu eedeeyay in ay faragelin ku hayso gobolka Gado oo ah gobol sida dastuurka Jubaland ku xusan hoos yimaada maamulka Jubaland waana tan haatan ugu dambeyntii keentay in qaar ka mid ah gudoomiyaal degma xilalka laga qaado iyadoo aan la garanayn tallaabada xigta ay qaadi doonaan gudoomiyasha xilalka laga qaaday Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay qayb ka mid ah badda la aasi doono si loo ballaariyo baaxadda garoonka diyaaradaha ee Aden Cade Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya Wasiirka Wasaaradda Dawladda Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar ayaa sheegay mar uu la hadlay TV-ga dawladda in bishan ay ku gudajirno qayb ahaan la aasi doono badda Soomaaliya ee Kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha si loo ballaariyo baaxadda garoonka Aden Cade garoonka diyaaradaha ayuu ku sheegay wasiirka in haatan uu aad u yar yahay baaxadiisa maadaama diyaarada dhowr ah oo caalami ah ay duulimaadyo ka sameeyaan xilligan sida darteedna ay keentay in loo dhaqaaqo bishan gudaheeda dhismaha garoonka qaybta xigta badda inta wuxuu ku daray hadalkiisa in dhismahan ay fulin doonto shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aden Cade kadib heshiisyada dawladda ay la gashay in airport-ka kobcintiisi aan space uu weyn space-kiisu uu yaraaday runta markii loo hadlo uu ku yar yahay airport-kan airport nabad iyo soo noqotay dhaqaalihii oo kobcay diyaaradihii oo sii batay marka airport-kan waxa la rabay inuu la sii weynaado marka ay sii kordhaan intaas oo dhan rakaabku markuu sii kordho waxaa jira hadda heshiis aan la galnay shirkadda hadda maamusha airport-ka taas oo ballaarin doonta airport-ka marka ballaarintaasi waxay ku ballaarinaysaa kaliya dhulka aan haysanay iyo qayb kale oo aan doonayn in dhinaca badda aan ka duugno oo bishan December dhexdeeda aan rajaynayno inay bilaabato qalabkii oo dhan lagu dhisi lahaa meeshaasi waa la soo diyaariyay contract-na waa la saxiixay marka shaqadii hadda ayay bilaabaneysaa waxaan rajaynaynaa intaas ay caqabado badan naga qaadi doonto
dhanka kale maxamed abdullahi salaad oomar wasiirka duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne farmaajo uu goor hore mamnuucay inaanan la dhisin karin hareeraha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde isla markaana uu ka soo saaray arrintaasi xeer madaxweyne dhismayaasha airboorka agagaarkii saxayn daabka xalane madaxweynaha ayaa ka soo saaray amar inaanan waxba laga dhisi karin waxaa laga soo saaray inaan dhulkaasi la bixin karin waxaa laga soo saaray in dhismayaasha socda aynan sii socon karin kuwa socdana la joojiyo waa sharci madaxweyne marka ilaa iyo hadda sharcigaasi waan ku dhaqannaa meelo emergencyas oo debdamis cusub airboorka loo dhisayo waad arkaysaa inuu dhismahaas socdo laakiin meelahaas meelo ka banaanka ah ayaa waxaan aragnaa iyaga oo dhismooyin iyo waxi ay ka socdaan laakiin badanaa annaga banaanka inaga yihiin dowladda soomaaliya ayaa joojisay dhismayaal ka socday hareeraha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde islamarkaana waxaa jiray hay-ado ajaanib ah oo halkaasi degnaa oo la gararay arrintaasi ayaa ka dambeysay sida la sheegay kadib baaxadda garoonka ku filnaan waayey diyaaradaha soo degaya iyo kuwa ka duulaya intaba madaxweynaha kenya uhuru kenyatta ayaa magaalada gaarisa waxa uu ka furay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka kenya ay yeeshaan abid maslax abuukar xaaji ayaa warkan kenya inooga soo diray madaxweyne uhuru kenyatta oo safar ku tegay magaalada gaarisa ee xarunta ismaamulka gaarisa ayaa waxaa halkaasi uu ka furay mashruucyo kala duwan oo dowladdiisa ay hirgelinayso waxaana ka mid ah mashruucyadaasi saldhigga ugu weyn ciidamada cirka kenya oo halkaasi uu ka hirgeliyey isagoo uu weheliyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya mudane aadan barre ducaale iyo weliba mashruuc kale oo koronto awood leh lagu gaarsiiyey ismaamulka gaarisa taasi oo ka dhigan in dowladda kenya ay geysay ismaamulka gaarisa mashruucii koronto ee ugu awoodda badnaa geeska afrika madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta waxaa isha si gaara loogu hayay xariga uu ka jaray saldhigga cusub ee ay yeelanayaan ciidamada cirka kenya saldhiggan ayaa waxa uu yahay midka ugu weyn ee ciidamada cirka kenya ay ku leeyihiin meel ka baxsan magaalada nairobi iyadoona laga ilaalin doono ammaanka guud ee dalka kenya waxaa dagaal culus ay kula jirtaa al-shabaab sidaa daraaddeedna waxaa dowladda kenya ay u aragtay in istaraatiijiyad gaar ah ay u leedahay meesha laga furay saldhiggan oo 15 kilomitir u jirta magaalada gaarisa in laga ilaaliyo guud ahaanba ammaanka dalka sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in saldhiggan qayb weyn uu ka qaadan doono la dagaalanka tooska ah ee dowladda kenya ay kula jirto al-shabaab iyadoona sidoo kale ay u fududaan doonto ciidamada kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowda afrika ee amisom in si fudud ay isaga kala gooshaan dalkooda iyo dalka soomaaliya jeneraalka falaagada ah ee ka dagaalama waddanka liibiya khaliifa xaftar ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal uu ku sheegay in uu yahay kii ugu dambeeyey ee uu kula wareegayo magaalada tripoli ee xarunta waddanka liibiya tripoli waxaa hadda gacanta ku haya dowladda dunida ee aqoonsan tahay hayeeshee itaalka yar inkastoo ay haysato ciidamo ilaa iyo xad ay ku dagaalanto waxaase la xasuustaa in hadda ka hor jeneraalkani uu weerar xoogan ku qaaday magaalada waa magaalo madaxda liibiya inkastoo uusan dagaalka wax guul ah uusan ka gaarin wax dulqaad ah uma hayno gebi ahaanba maamulka tripoli jooga waxaana doonaynaa in aan qof walba oo liibiyaan ah uu xor ahaado muddo ayaana naawilaynay xaalka laakiin hadda albaabkaasi waa albaabadaasi waa ay soo xirmeen ayuu yiri jeneraal khaliifa xaftar waxaa muuqata in liibiya ay mar kale daaqadaha colaadda ay u furmeen kuwaasi oo aan la garanayn goorta ay soo xirmi doonaan waxaase jirta in labada dhinac ay liibiya isku haya intuba ay helayaan taageero inteeda la'eg ugu dambeyntiina dhegeystayaal guddiga cadaaladda ee aqalka wakiilada dalka mareykanka ayaa meel mariyey laba kiis oo xilka looga qaadi karo madaxweyne trump toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in xubnaha aqalka wakiilada mareykanka ay cod geliyaan muushinka dimuquraadiyiinta oo haysta aqlabiyadda aqalka hoose ayaana la filayaa in ay u codeeyaan muushinka xilka looga qaadayo madaxweyne trump donald trump ayaa lagu eedeynayaa ku tagrifal awoodeed iyo in danaha qaranka uu u adeegsaday mid shaqsiyadeed trump ayaa noqonaya madaxweynihii afraad oo mareykan ah oo lagu gudbiyo muushin xilka qaadis ah